kusoo dhawaada daawadayaal qodobada ugu doorka roon warka TV ga wadaag madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheikh Shariif Sheikh Ahmed oo gaaray magaalada Jowhar oo xarun u ah maamulka Hirshabeelle dib u dhac mar kale ku yimid jadwalkii doorashada ee hore loogu heshiiyay maamul goboleedka Puntland oo warka soo saaray dilalka kala dhacay magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya oo howlgalo lagu soo qabtay mootooyin ka sameeyay gobolka Shabeelaha Hoose maamulka Soomaaliland oo ka hadlay gefkii madaxweynaha dalka Faransiiska Macron Nabi Muhammad nabadgelyo naxariis dushiisa ahaatee israsaaseen dhexmartay kooxo hubaysan iyo qaar ka mid ah ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya oo maanta ka dhacday magaalada Muqdisho qodobadii ugu doorka roonaa warka TV ga wadaagna daawadayaal waynaga inta